waxa garoonka ay diyaaraduhu ka hadaan ee Igaal International Airport ee ku yaala caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa maanta soo dhaweyn loogu sameeyay masuuliyiinta xisbiga kulmiye ee wadamada qurbaha oo ay ugu horeeyaan dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo waliba wadamo kale oo ku yaala caalamka. Waxana soo dhaweyntii horkacayay xubno ka tirsan wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka kalluumeysiga iyo waliba wasiiru dawladda wasaaradda caafimaadka iyo boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga talada dalka Soomaaliland iyo waliba boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga talada dalka Soomaaliland ee kulmiye. Waxaan ugu horeyntii ka hadlay soo dhaweyntaasi xubno ka mid ah wasiirada Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta la soo dhaweeyay waxayna yidhaahdeen halkan waxaanu ku soconaa wafdi ka socda USA iyo UK guddoomiyeyaal ilaa 4 guddoomiye ayaa aan ku wada soconaa wafdigan. Hawsha muraaqibinta oo runtii muddo soo socotay iminkanaysa soo taraysa boqolaal iyo boqolaal qurba jooga oo maalin walba ku soo qulqulaya waddanka waa yididiila xisbiga, waa guul xisbiga u soo korodhay. Iyo aadna war idinka mahad celinaya sida sharafta iyo milgaha leh eed maanta noogu soo dhaweeyeen Igaal International Airport annagoo u nimid hawl xisbiga, hawl waajib nagu ahayd, hawl aanu maaragtay doonayna inaan wax ka qabanno dhinacyaga oo aanu intaa u soo soconay oo aanu doonayna inaanu ka muuqano si aynu mar labaad u hiigsano kursiga oo aynu mar dambe hoggaanka dalka u hanano. Runaantii farxad weyn bay noo tahay annaga oo ka nimid hawlaha iyo dalkii aanu ku dhaqnayn inaanu maanta hawl xisbigu leeyahay u soo banbaxnaa. Sharaf weyn bay noo tahay. Halkan waxaan marayaa wafdi isugu jiray heer Yurub iyo Ameerika. Inta Bristol ka timid baan ugu badnayn mustanbeedkii iyo gudoomiyaal kale taa ila socda. Anigu gudoomiyihii guud ee laanta Bristol baan ahay. Waxaan u nimid waa shaqadaanu xaggaa ka soo wadnay oo soo taxnayd ilaa intii xisbigu uu soo jirayba ayaanu doonaynaa inuu halkan ka sii dhaqaajino. Wada salaamaynaa, saad noo soo dhaweyseen, aad baan idinka mahad celinaynaa. Horta waxaan u nimid inaanu ka qayb qaadano kambeynka kadibna aanu noqono muraaqibintii laga soo xulay qurbaha. Ayaanu nahay anagu waxaanu ka soo jeednaa UK, waxaanu u nimid inaanu ka qayb qaadano hawshii halka nagaga haboon xisbiga kulmiye. Dhammaantiin waa laidiin mahadnaqayaa. Wax weyn inooga tari doonta xisbigeenna waxa weeye dhammaantiin salaamta islaamka aan ku salaamayaa, ku soo dhawaada Hargeysa, ku soo dhawaada xisbigeenni kulmiye. Waxa weeye wax ka bedelka dadka sameynaya badan baa tihiin oo wax badan ka bedeli doona. Dad aad u qiimo badan baa jira dibadana xoog uga soo shaqeeyey oo warkiina sheekadiina waa la hayaa. Sabanadu way ku badnaayeen kulmiye. Ya maasha allah alxamdulilah mar haddaad kula noo timaadeen. Ujeedadeenu waxa weeye maanta inaanu soo saarno Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay waxaanu u nimid annagu inaanu ka qayb qaadano kambeynka xisbiga kulmiye oo aanu qurbaha iyo dibadaha ka soo sameynay. Ugu faraxsannahay inaanu soo dhaweyno wafdidan ballaaran ee ka timid North America ama waqooyiga Mareykanka iyo waddanka Ingiriiska. Runtii qurbajooga iyo xisbiga qurbajoogiisu wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu adag ee xisbiga, waxaana loo yaqiinsan yahay oo loo og yahay waxqabadkooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhowaada qurbajoogta UK iyo USA qiimo gaara noogu fadhidaan. Waan garanaynaa, waan soo ahaan jiray si gaara noogu sugnan tihiin. Waqtigii saxa ahaa baa noo timaadeen. Maanta halkan noogu yimi una yimi maaragtay xisbiga ololihiisa iyo kambeynkiisa inay nagala qayb qaataan. Soo dhawaada baan leenahay, hawl baa inoo taalla, hawl aad baanu idinka mahadcelinaynaa. Mas-uuliyiintani ayaa u yimid sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha doorashooyinka ee dhowaan ka bilaabmi doona guud ahaanba Soomaaliland. Waxaa Reid Maxamed Kosar, Star TV, Hargeysa.